مسؤولين أي كمدين حقيا حقوق الإنسان كا يحرير كهيدها مروى مريان محمود درير حقياها ورشدها يمال قشق محمد موسى قليد يحلبان حسكيسي أو كمدا مضانياشا قولها وكيلة سومالي لان ومالميه قدام بيو عيقالين يكل مكلا دوان كوذي مقالة برعو كواسي وعدد وينها وشيقيان إن قاتان كارك عد بحنتا عيامان تلاكل من مسؤولين تهير قبل يحير دقمو حسبقا ودانيا قبل كتقدر كلا كانوا دارنا سيدي لسيقا كاشن لها وعيقالين تدين وقالين ودوان كبلاب من ساق قبلة سومالي لان مسؤولين تن ايا مركي وكورا كسودة ماذي واحي بشدة قبل كتقدر وقباقين انا يستوان قليان سيا عدكو دا قدورتان مشرح يدونيان واحد هالخل معانتاو عانو سوغن مشير بلالان او اللغو اينو كو بلاب اينو وعيقالين تي ايو دردرقالين تي سي كارك اللو قاتو تدكي آن قادن تدكي اي كبتيني وري غير اي كغبتين تدكي وراقا هيستي تدكي قان غاري تدكي اي كلومن دمان افرتا قيبود با واخو لنا غوبلكا توغدهر حلو ديار غريبو واحد بلا مسار سيدات عشاي ما هاري كارك هو كا اينو كو حقيجينو اينو سيدي اينو مركي هوروا بارلمان كا يمايردا ودنكا انو سو بچورتكا و هلاي aynu heli doonaa marka waxaan leenahay kaarka hal la qaato gobolka Togdheer hal la qaato weliba haween ahaan marka haweenka aynu nahay waxa qurahee ee maxaa la raadayaa halka quray laga duulayo waa haweenka haweenku inay gurigooda dib u baaraan arurti dib u eegan gurihi dib u eegan wixii inaga maqan ee inaga qabiya inaynu tafatiro inaga ayaa leenu uga baahan yahay xoog iyo xoog haddii haweenka gobolka ee xisbiga inaynu maanta haddeenu doonayno aynu shalay wadankeena wixii aynu gashanayno ka weynay maanta inaynu doonayno inaynu ku bedelo aragtidi fashilantay inaynu maanta qaadano kaarkeena wadanka ku difaaci lahayn aragtideena inaynu ku meel marin lahayn qarankeena inaynu heeri lahayn mustaqbalkii shalay laga lumaynu maanta ku hagaajin lahayn taas aan ugu baaqayna leeda gobolka Togdheer dadweynaha taageerayaasha xisbiga meel kasta joogaal miyi iyo magaalo waxaan ugu baaqayna hadaanu nahay maamulkii gobolka كاركاس waa waxa lagu kala tagaay cid kaarka haysta oo baa dagaalka wax ka taraysa ama cid u heelin karta ama odkiina meel ku bedeli karta cid aad doonaysa la ku soo saari karta cid aad doonaysa la ku ridi karta kaarku waa halbowli een waxa dadka reer Burco iyo gobolka Togdheer dhamaan tiiba meel u joogaba aan ugu baaqayna inay kaarka qaataan kaarku waa waxa kaliya bedelay wax walba maamulkan maanta aynu dhaleelayno waxa weeye wixii lagu bedelayay waana kaarkii shalay ta lagu doortay imikana lagu bedeli doono weeyaan insha Allahu ta'ala waxa aynu ku dadaal doonaa maadaama goobuhu la yar yihiin waqtigu la yar yahay inaan wacyigelin badan sameyno dadkeenana aynu ku taakulayno sidii aan kaarka u qaadan lahaa hawl weyn oo ah hawshii ugu dambeysay muddadii 10 sanadood ah ee xisbiga wadani soo jiray hawshii ugu dambeysay ee uu ka inaga xigto uun maxay ahayteen defartii oo loo dhaqaaqayo ayaynu maanta soo gaarnay si hawl yar kumaynu soo gaarin juhdi baynu gelinay waqti baynu gelinay ee maxay ahayteen xukuumad waqtigeedii dhamaaday baa inala dagaalamaysa dadkeeni bay laysay way ina caburisay wax walba inagu sameysay laakiin haddana samirkeeda iyo dulqaadkeeda iyo raganimadeeda iyo geesinimadeeda intaba waynu yeelanay maanta waxa la inaga doonayaa gobolkii Togdheer hadii aynu nahay inaynu diiwaangelinta si qiimo leh sidii ah xildhibaanada u soo saarteen si ka badan inaa ugu shaqeeyaan ogaada diiwaangelintan maanta lagu jiro waxa laga yaabaa dadka tashuush baa lagu furaya ururra laga sheekeynaya laakiin inagu xisbiya qaran baynu nahay xisbi qaran uu baa bedela madaxweyne uu baa bedela xisbi qaran uu baa bedela isagoo madaxweynaha madaxleedkiisii dhamaaday haddana ta doorasho inuu qabto oo lagu maartay doorashadaas uu ku tago ayaynu inagu rajaynayna saddexda xisbi qaranna waxay waqtigu ka dhamaanaya marka ay saddex xisbi qaran oo kale ay bedelaan marka ayaa la idinku jahawareerin ururra jira iyo ururra diiwaangelinta loo sameynaya looma sameynayo diiwaangelinta waynu galeynaa qof walbana waxa la doonayaa inuu qofkii uu ka lumay kaarka ee uu garanayo
إنه ما أرتي ده خلاص شقيه إنه فاملي كجوريجي سأنت كوتشرتا هداي كارات كوي ما أرتي أي كجبتين أو خلاص شقيه وحين أوبا هن هاي هذا ليال يهول بدن هذا ليار يهول بدن بين أوبا هن وحين أوبا هن هاي شوف ديجا أنت إنه قدم بسمان توي وحلاقي يا أبا حكومة دا وقت كده دم هذا إنه دتك يدلك بخل خلك لسه لكن إنه قدتك دجنا شها كوة شهية أيه إنه نهاي dadka ka shaqeynaya inuu nahay anigu diiwaan gelintii hore iyo markii ay murashaxnimada xildhibaanadu ay tartamayeen tartanka ay u socday tog dheer baan ka shaqeynay runtii waxaad ku suntantiin dadka ugu daacada badan ee ugu halkanka badan ee ugu oradka badan gaar ahaan markaan eego especially haweenka waxa soo inagu soo beegan hawlahii diiwaan gelinta kaar qaadashada ee dalka ka bilaabmaya gobolka togdheer marka tihiinna runtii waxa la idin ku yaqaan firfircooni iyo dad aad u darban hawlaha diiwaan gelinta aad u yaqaan hore kaalin weyn uga soo galay waayo arag oo ah imma kana tii oo laba jibaaran oo saddex jibaaran oo afar jibaaran insha Allah ta'ala ayaa gali doontaan xisbigan wadani waa xisbigii isbeddel doonka inaguna jamaahiirtii wadani marka tihiin isbeddel doonkii ba tihiin isbeddelka haddaba aynu doonayno dee waxa xun ee qarankan ku xun dalkan ku xun baynu ka bedelinaa waxay noorseed u nahay wixii wanaagsana maamulkii wanaagsana ee la'aantii maamul wanaagii dimuqraadiyadii oo la dhowro ummadda waxa burinta laga daayo amuraha iyo amuro kale farabadan oo wanaagsan xagga wacan wadaa ayaynu horseed u nahay oo isbeddelka aynu doonaynaa haddaba isbeddelkan aynu doonayno maxaa lagu gaarayaa isbeddelka dee doorashada lagu gaaraa doorashada waxa lagu gaaraa kaar aad qaadato kaar kuna hadii aad qaadato deynad haysato maahe waa inaad ku codaysaad farta ku ridaa taa ayaan maalinka maanta ee isbeddelku ku imaraya si kala kuma imarayo waxaan idin rajaynayaa insha Allah ta'ala dabcan wufud ballaarana way idin ku soo fooleeday oo idin iman doonta in aad idinkoo sii diyaarsan sida ay imkaba u sii diyaar garowdeen Axmed Maxamuud Ibraahin Boqore CBTV Burco.